بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن اوانا اكسان داود يالكسو دوادا برامش ورايتك قيبتي سالباد جانالك نحورك وراركا كلانا يوتيوبك قدو بادا كو جيراني دي كوكوسو بانديق دونانا داود يالوحاكم النقونية طلاب حلوس ايقادين لبا وزيرو كترسان حكومة دار روبلا يادو وصان روبلا كورين وامحاي طلابادا سيه برامش كان يا داود يالدي كوكوسو قدمين دونا قدو بادا كلي داود يالداون دونتان وحاكم النقونية doorashada Soomaaliya oo wajahaysay isqabqabsi hadda iyo kuwa muxuu salka ku ayaa isqabqabsigan halkaan ayaa idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal qodobada kale aan idin la wadaagi doonana waxa ka qayb noqon doona Kenya oo ku hanjabtay talaabo cusub oo la xiriirta duulimaadyada Soomaaliya dawladda uu hoggaamiyo Farmaajo oo arin la yaab leh ugu jawaabtay dawladda Kenya maxay ugu jawaabtay waan idin soo bandhigi doonaa daawadayaal dawladda federaalka Soomaaliya oo waqti kooban u qabatay jaamacadaha dalka qaar kood waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idin kugu soo bandhigi doona daawadayaal barnaamijyadeena qodobadaas faahfaahintooda ayaa go'dhow daawan doontaan daawadayaal balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro hadii aad ku cusub tahay channel-keenna subscribe ino saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino waad ku maasan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso qaybta hoose ee faarada lagu gudbiyo commentigan ay nagu leedahay aragtidaada markaana daawada ku soo dhawo qodobadii doon markaa soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan aniga ku bilaabaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay amar uu soo saaray awooda kaga qaaday dhammaan wasaaradaha xukuumadiisa inta lagu guda jiro waqtiga kala guurka ee uu dalku ku jiro Rooble ayaa warqadiisa ku cadeeyay in go'aankan uu fududeynayo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la socdo howlaha la qabanayo go'aanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa yimid kadib markii ay magacaabis sameeyeen qaar ka tirsan wasaaradaha xukuumadiisa taasoo keentay in 26 bishii na dhaaftay May uu ra'iisul wasaare Rooble soo saaray amar lagu yareynayo awoodda wasiirada muddada kala guurka ah wasiirada magacaabista sameeyay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Mukhtar Xuseen Afrax oo magacaabay agaasimo waaxidii cusub oo haatan wixii ka dambeeya ka howlgali doona wasaaradaasi kadib wareegta uu soo saaray wareegtada oo ku taariikhaysan 22kii bishii na dhaaftay May ayaa waxaa agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta loogu magacaabay Cabdiraxmaan Xaashi Faarax halka Muuse Abshir Cabdi isna loo magacaabay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada sidoo kale isla dikreetadan ayaa waxaa agaasimaha waaxda xiriirka iyo warfaafinta ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu magacaabay Abshir Macalin Maxamed halka isna Xanafi Cabdi loo dhiibay xilka agaasimaha waaxda hay'adaha aan dowliga ahayn dhanka kale wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isna afayeen cusub u magacaabay wasaaraddiisa waxaana wareegto ka soo baxday xafiiskiisa loogu magacaabay Cabdi Kaamil Macalin Shukri inuu noqdo afayeenka wasaaradda amniga magacaabista uu sameeyay Xundubey ayaa waxay soo baxday 24 bishii na dhaaftay May laba maalin ka hor inta uusan ra'iisul wasaare Rooble qaadan go'aanka lagu yareynayo awoodaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya maadaama uu dalka ku jiro waqti kala guura oo ay suurtagal tahay in wasiir kasta uu ka faa'iideysto ra'iisul wasaare Rooble ayaa u muuqday inuu isticmaalayo awoodda uu ku helay cadaadiska iyo xubnaha mucaaradka iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada ay saareen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo taasoo ugu dambeyn keentay in la siiyo awood uu ku maamulo doorashada iyo midda amniga Soomaaliya dhinaca kalena daawadayaal aadeen oo eegno Soomaaliya waxay dhawaan galeysaa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha taas oo lagu saleyn doono heshiiska ay Muqdisho ku gaareen dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir doorashada Soomaaliya ayaa sidoo kale soo martay heerar kala duwan iyadoo inta badan uu yimaado isqabqabsi la xiriira tartanka kaasi oo aan marnaba ka maarmin doorashooyinka dhacaya oo la filayo inay hareeyaan isqabqabsi sida uu qabo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta ka hortaga magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dooda ugu badan ee ka timaado soo xulida xildhibaanada labada gole isaga oo sababta ku sheegay in tartan adag ay wada galayaan
musharaxiin la wato iyo kuwa kale oo xildoon ah. Waxa uu Xuseen isqabqabsiga doorashadu hadda uu bilow yahay, lana filayo in si aad ah la isugu qabto soo xulista xildhibaanada oo dhinacyada saameynta leh uu midba isku dayayo inuu xildhibaano soo saarto. Isqabqabsi kama marna doorashooyinka si gaar ah golayaasha shacabka iyo aqalka sare. Dowladda dhankeeda waxay wadataa musharax ay doonayso in loo doorto, halka uu la tartamayo shaqsi kale oo kursigaasi damacsan, balse waxa loo baahan yahay in lagu kala saaro waa wax u qabashada dadka ay matalaan, ayuu yidhi guddoomiye Barre. Sidoo kale wuxuu farin adag u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, isaga oo sheegay in waajibka koowaad uu iyagu saaran yahay loogana baahan yahay cadaalad. Waajibka ugu horeeya waxa uu saaran yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo gudbinaya liiska magacyada musharaxiinta sanatarada aqalka sare. Ilaa 5 ruux waa inuu diyaariyaa kuna soo xushaa saameynta ummadda uu ku dhex leeyahay, si doorashada aanay u noqon mid 2 ruux lagu kala xulanayo, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo ay si rasmi ah toddobaadyada soo socda u bilaaban doonto doorashada guud ee Soomaaliya, waxaana lagu horeyn doonaa soo xulista xildhibaanada 2 gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo cusub oo ay gebi ahaanba ku joojinayso duulimaadyada Soomaaliya, kuwaas oo hadda u furan hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa gargaarka bini'aadamnimo kadib markii laga xiray shacabka. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay ku wargelisa dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay-adaha qaramada midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee ku sugan Nairobi in ay ogaatay inay si qaldan u isticmaaleen fasaxii loo siiyo duulimaadyada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga iyo qaramada midoobay loo fasaxay duulimaadyada bini'aadamnimo kadib markii la joojiyey duulimaadyada Soomaaliya, hase yeeshee ay ogaatay inay ku xadgudbeen fasaxii la siiyey, isla markaana duulimaadyada loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo kuwa ka hor imaanaya amarkii lagu joojiyey duulimaadyada. Wasaaraddu si kastaba ha noqotee waxay ka xuntaa inay ku wargelisay inay ogaatay inay si qaldan loo adeegsado duulimaadyada bini'aadamnimo ee labada dhinac iyo arrimo siyaasadeed oo ka soo horjeeda NOTAM iyo ogeysiiskii ahaa in xidhiirkii hawada ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya la joojiyey, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ugu baaqday hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga inay dowladda Kenya siiyaan liiska rakaabka iyo badeecooyinka loo qaadayo Soomaaliya kahor inta aan la siin ogolaanshaha. Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii ku hanjabtay inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada bini'aadamnimada ee Soomaaliya haddii aan si saxa loo isticmaalin duulimaadyadaasi. Wasaaradda waxay mar kale ku celinaysaa in duulimaadyada bini'aadamnimada ay tahay in si saxan loogu adeegsado ujeedooyin bini'aadamnimo si looga fogaado in ay Kenya ku dhawaaqdo go'aanka suurtagalka ah ee ah in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada, ayay tiri. Dowladda Kenya ayaa 11-kii bishii ina dhaaftay May mamnuucday dhammaan duulimaadyada tegaya iyo kuwa ka imaanaya dalka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay dib u fasaxdo qaadka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay gaasimaha duulimaadyada rayidka ee dalka Kenya Kilberti Keb ayaa lagu sheegay in amarkan uu soconayo ilaa iyo 9-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2020. Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Waraaka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiin janalkeena subscribe saarto aad furato gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladaan halkan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga la subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhowo qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacaan kuugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Qoraal wargelin ah oo mar kale ka soo baxay Guddiga Qaranka Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu yeeray qaar ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gobollada dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan ka soo jawaabin fariimo hore uga yimid guddigan. Guddiga ayaa jaamacadaha aan weli ka soo jawaabin fariimahoodii hore ka codsaday in ay la soo xidhiidaan ka hor 5-ta bisha cusub ee Juun, iyagoo ku bogaadiyay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono jaamacaddii aan muddadaas kula soo xiriirin guddiga. Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare wuxuu si sharaf leh uga codsanayaa jaamacadaha ka howlgala gobollada Soomaaliya ee aan weli xiriir la soo sameyn Guddiga Qaranka Tacliinta Sare
inay la soo xiriiraan guddiga qaranka tacliinta sare ugu dambeyn 5-da bisha 6-aad ee hadda dhalatay 2020. Jaamacaddii aan muddadaasi kor ku xuusan la soo xiriirin guddiga qaranka waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay guddiga. Guddiga ayaa baahiyay emailkiisa si ay ugala soo xidhiidaan jaamacadaha loo yeeray ee ka howlgala gobollada dalka. Dhowaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay liiska ilaa 41 jaamacadood oo ka howlgala dalka, kuwaasi oo ay sheegtay inay ka gudbeen wejiga 1-aad ee qiimeyntii guddiga qaranka ee tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale xilligaasi wasaaraddu waxay u yeertay ilaa 21 jaamacadood oo kale, kuwaas oo ay sheegtay inaysan weli ka soo jawaabin fariintii guddiga, balse hadda warqaddan dambe laguma shaacin liiska iyo tirada jaamacadaha loo yeerayo ee aan weli la soo xiriirin guddiga. 5 maalmood oo keliya ayaa ka hartay muddada loo qabtay jaamacadaha aan weli soo jawaabin in ay kula soo xiriiraan guddiga qaranka ee tacliinta sare oo u xilsaaran qiimeynta jaamacadaha dalka ka jira. Guud ahaan daawadayaal, waa inagiinta barnaamij waraadka qaybtiisa 2-aad ee janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan laagsaaro oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelinno. Qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyo commentigana inagula wadaaga aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad soo daawatay. Tan iyo barnaamij waraadkan kiisa xigeenta dib isugu kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo.